tartan ciyaareedkan loogu talagalay isdhexgalka iyo midowga dhalinyarada oo bishii barakaysnayd ee ramadaan ka socday gudaha magaalada burco ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey waxaana xidhitaanka tartanka ka soo qayb galay xildhibaano mas-uuliyiin ka socday wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada somaliland iyo khabiiro ciyaareeda goobtaasi ayaa waxaa laga soo jeediyey weedho dardargelin iyo dhiirigelin u ah ciyaartoyga gobolka togdheer muhiimka laga rabay waxay ahayd isdhexgalkan ummaddan tirada badan leh isku dhex jiro afurkii aan ku suganaynay de muhiimaddu intaasay ba ahaydba waxaynu rajaynaynaa mustaqbalkeennu inuu koro inaynu insha allah biidnillaahi tacaala ka baxno waxyaabihii aynu ku dayacnayn hadday tahriibta ahayd hadday qabyaalada ahayd hadday mukhaadaraadka ahayd jirka fiyow ayaa maskax fiyow leh aad iyo aad ba u mahadsan tihiin garoonkii kubadda cagta roogii baa laynoo dhigaya haddii ilaah ka dhiga insha allah waa la soo gabagabeeyey koox markii horena waxa ogeedeen berigii hore in layidhi koox baa ka qayb gelaysa wasaaradeedu bay isugu noqotay 3-4-5 baa laynoo ogolyahay goboladoona waa loogu daray weliba innaga caasimad dalba haddayna kooxo badan baa layna siiyey koobkaana waa ka qabeli doonaa insha allah inagoo gobolka waxaynu soo celin doonaa insha allah inagoo isku duban wasaaradda gobolka iyo golaha deegaanka iyo dhalinyarada daati iyo ganacsadaba waanu mahad celinayaa muhiimadda koowaad aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay guul baad gaadheen waxaan rajaynayaa guul dambena insha allah gacanna waan isinka siin doonaa waxa alaaliya wixii adiga baahantaa hadaan istuwaa dhalinyar ciyaara gobolka togdheer ahay maadaama caynkaa tahay dhalinyarada gobolka togdheer gurammada badan baan soo xiray godan badan baan soo furay kolay jiilka gobolka togdheer maanta waa goboladii aan ku duli lahaa ama aan ku dagaalami lahayn ayaa maanta jooga waxaan leeyahay ciyaartoogeena gobolka togdheer maanta magac iyo maamuus baynu leenahay qarankii somaliland ee gobolka togdheer siduu magaca ku yeelan lahaa maxamed matan gabalaax maxamed mooto aerial tv magaalada burco